gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bihi Abdi iyo wakhti ballaaran oo uu horkacay oo ka soo guriyay noqday dalka Itoobiya ayaa maanta soo gaaray magaalo xuduudeedka Tugba Jaale iyaga oo ay weheelinayeen wasiiro iyo saraakiil ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuwaasi oo u soo gudbiyay dhinaca Soomaaliland iyadoo ay wasiiro iyo maamulada degmooyinka Wajaale iyo Gabiilay iyo waliba qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Wajaale iyo Gabiilay ay isu hareeratumeen jidka laamida ah ee dhexmara magaalooyinkaasi soo dhaweynta waftiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Bihi Abdi isla markaana waxa uu kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Tugba Jaale fagaaraha khayriyada ee magaaladaasi oo dad badan ka qeybiyeen madaxweynuhu isagoo oo distoolku awood u siiyey inuu heshiis soo galo kadibna uu ka saxiyo golayaasha wuxuu door badan isagoo tala wadaaga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiisii oo arumay saxiixdo qabyaha qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda ay wax heshiis la galeyno qodobadii oo arun wali isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole waxaan si dhaqan hore loo waray gudoomiyaha baarlamaanka oo baarlamaanka isoo gudoomiyayo markay codka soo raacay majoortooda ka baxa caalamka waa kow waxaa kale oo iyaguna isla fagaarahaasi kala hadlay xubno ka soo jeeda dowlad deegaanka soomaalida Itoobiya gudoomiyihiina aada u soo dhaweysay ee quruxda badan ee sharafta leh ee cidiga leh ee ixtiraamka leh waa mid aan idinku mahadinayo waa mid annaguna aan soo dhaweyn iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinaysaan mid la mid aan u muujinaynay dumartanaa hadaba kulli waa soo gabbiday gudoomiye Muuse Bihi oo xaqiiqatan ah shaqsi aad iyo aad ay uga go'an tahay Soomaalilan mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare u gaadhsiiyo oo dalkeenna ka tirsan ayaa maanta aynu ku soo dhaweynaynaa dalkeenna hooyo gaar ahaan degmada Tugba Jaale ee canmayarka ka ahay waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa waqtiga ka socda maamul goboleed ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya oo aan lay walaal waxaa timaadaan dalkiinnii labaad hadareemina inaan qariibtihiin ku soo dhawaada hadalka maanta waan soo gaabinayaa ilaahay waxaan inooga baryaa inuu abaaraha inaga qaado waqtigeenna waxaan leeyahay saxmad furan ku soo dhawaada waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tugba Jaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah aad u soo dhawayseen ee aad u soo dhawayseen gudoomiyaha xisbiga aada iyo aad baad u mahadsantihiin anigoo ku hadlaya magaca xisbiga gobolka Gabiilay waxaan halkan maanta soo dhawaynta waxa ka muuqataa inay yihiin ummadani ummad ku jecel gudoomiye ummad ku jecel baad arkaysaa gudoomiye reer Wajaale waad aragtaa reer Gabiilo waad aragtaa waxaan ku leenahay gudoomiye adiga ee waqtigaas la soo dhawow marka koobaad qalbi fura ku soo dhawow dartaabu xamarka gudagaada xidnaa waaqadagii tibacate intaasi kadib xubnaha waftigu waxa ay u soo kaceen dhinaca magaalada Gabiilay oo iyadana sidoo kale si weyn loogu soo dhaweeyey oo aan loo kala harin erroole iyo carooro waxaanay gudoomiyaha iyo xubnaha waftigu kala hadleen dadweynaha fagaaraha khayriyada ee magaalo madaxda gobolkani Gabiilay waxaa kale oo iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha barasaabka gobolkani Gabiilay Xamse Maxamed Cabdi Deeqsale iyo maalka magaalada Gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi Thank you.
كلمتي دليلة كلمتي هويسة كلمتي خويسة كلمتي أخويا كيف تجيني أنا لا خسارة مني gabagabadiina gudoomiyaha iyo xubnaha wafdigiisu waxa uu kulamo kala gaar ah kula qaatay oday dhaqameedka gobolka hotel boq ee magaalada ligibiile iyo hotel dalxiis ee magaalada arabsiyo kaasi oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowra waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada ligibiile